dadkii way qaxeen xataa magaaladii waa laga qaxay dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay waxaasna waxa sabab u ah isinkooda ayaa yiri dagaalka gal aad u dhilaa war Soomaaliland waa anaga kamid ah dawladdeena weeye gudoomiyaha baarlamaanka leenahay taliyaal baan ku leenahay jidan sidaas ay ahayd wanaag iyo nabad dhiclaha een iimaankuna ma saxmayo hadaan nabad galiyo leh nabad galiyada adaa hoggaaminaya nin isna inuu yiraahdo dagaalka gala taas aan ka soo jeedna boqorka iri Soomaalana taas ayaa keentay oo gala dagaalka maan dhiga qoriga qalinka qaata cid walba oo Soomaalina waan faraya arintaas boqor iga leh holay intii aan loo cumaamadin boqornimada uu sultaanka ahaa aad baad uga soo horjeeday macnaa Soomaaliland iyo jiritaankeedaba bal maxay isbedelay baad saleeday bal maanta waad dambigu wuxuu leeyahay koortag iyo kadaba tag koortag bay ahayd oo wareysigay waxa ku jira in Soomaaliland ay tahay dawlad dawladda konfurtertaana ay dawlad tahay talyaaniga ay kuwan ka qaateen konfurta kuwana ay ingiriiska ay ka qaateen marka aniga cid aan uga astaxiyoonayo xaq ma jiro waxa weeye waxa kaliya oo hadda heerkan ku soo gaaray oo suldaan aanu boqor ku noqday intaas weeye hal maalin wareysigayga dib cid walba uu raacdo Soomaaliya codkayga dhageysanaysa hal mar Soomaaliland een maartay een kamaan soo horjeesan oo dawlad ma ahan een xurriyad ma qaadan Soomaaliya kamita waligaa afka ila ma een dad ba rabay daarood magaca daarood inay si qaldan u isticmaalaan oo yaa daarood ahay ku dhawaaqay oo ay kamid yihiin ninka gudoomiyaha baarlamaanka Faarax Macallin ee Kenya oo asagoo nin Kenyaati oo sujuu ah ayaa dawladdu ku dhawaaqay iyo rag kale oo xildhibaan madax kale ah oo madax hore isbitaal u soo qabtay ah marka dad badan oo wax ma garata magacaas xoogaa kiciyay marka wax walba wax lagu damiyay leeyihiin shar walba khayrka khayr lagu damiyay leeyahay marka anagoo iri Soomaali ayaa shir xamar ku qabana waxaan iriyaa daaroodiya haday dhacdaya iririya dhacayso iririyana waa quwadda ugu weyn Afrika waa la isyaqaana hadda Soomaaliland oo siyaasato waa mugsunta laascaano iyo waa dawladda iyo shacabkeeda waa laakiin hadii dadka baxsan oo hartiya ama daarooda ay gacantooda wax ku yeelaan anaga gacanta ka laabameyno oo qabiil ahaan ayaan u difaacinaa iri Soomaaliland u difaacinaa taasina waxay keentay in la wada hadlo runta la isku sheego beesha mariixaan dagaalkaas kama mid noqon ilaahay bay uga baqday ismadooda beesha ogaadeen sidaasoo kaleeto beesha derbi daarood oo leelka sal la yiraahdo oo quwadda maartay oo dagaalada aad ugu firfircoon ah oo Puntland ayadana way ka joogsatay ismadooda waa wada hadalnay hadda ganacsatada ka soo jeeda iri Soomaali konfurta waxa la yiraahdo xogaha kaftanaan noo dhixi jiray sida qadaad weyn ama gudho wixii waa laga baxay dadkii walaal bay noqdeen marka barigii hore su'aal ay weydiiyey war suldaan oo nimankan qadaad weyn bay nira war qadaadkiina ma yaray hadii qadaad liiro wax waa kaftan qaata nabaday kulanti haboon daawadayaal meel kasto oo ku sugan tiin ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta la yeelan doono boqor igale holey oo kamida madax dhaqameedka ugu waaweyn Erer Soomaale oo maanta Hargeysa ku sugan boqor ku soo dhow telefishinka CBA runtii aad iyo aad baa ugu dhowahay telefishinka weyn ee codka bariga Afrika waa ku dhowaa waana mahadsantiin aan ugu horeyn boqor Hargeysa timid maaha markii ugu horeysa timid laakiin safarkan aad Hargeysa ku timid maxay tahay ujeedadiisu maxayse ay daarantahay runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan oo maanta iri Soomaali is weydiinayaan ama dad Soomaaliyeedba iri Soomaali horta waa abtirsi beel ama qoomiyad ay ku abtirsato sagaalka Soomaali iri Soomaali weeyaan marka barigii hore waxay ahayd xiriirka iri Soomaali in maaratay la cadeeyo meel walba ay joogaan derbigii u dhaxeeyay Hargeysa iyo Muqdishona waan jabiyay oo Ilaahay baa ugu gureeyo mahadas leh dawladda Soomaaliland fasax ayaan ka qaatay si fiican bay isoo dhaweysay ujeedadeedana waa ay faantay inuu tahay in aan mideynayo iri Soomaali midnimadiisa waxaa ku jirta nabadgelyada gobolka dhaqaalaha ganacsiga marka taas aad baa iskula fahanay waana la soo dhaweeyay waana la isagootiyay bulshadii xamarna wixii aan kala soo kulmay waxna meediyay kala socdeen waxna ana la wadaagay 17ka isiin ee Soomaaliland laba kamid ayaa Muqdisho timid waxa ku soo dhaweeyay oo la fariisiyay oo si gaar ah xataa ay u wareysteen beelaha iri Soomaali ee Muqdisho ku noola ama degana runtii midnimada Soomaaliland way uga la xujacla badan yihiin iyo midnimada iri Soomaali taas marka anoo ka duulayo ayaa wajigi labaad maanta imid waxaan rabaa inaan la fariisto beelaha iri Soomaali ee waqooyiga oo ku shirsanaa
مجالات هرجيسا شركه دنسو قبل قبل نقميستي عن صعود افني ودرهاد هايد مركا عن لو داغو نهاري لوسي صعود ارس مال ميرو البوجوغانا هذا ان مارتي نظام يسيستم لسمايو ان وحيالها نغفر لنا عن سيدان مارتي عن قبل هاين اما اسكا كاشال هاين اي وجد كي يسيدا سوها سيفي عن ولي يوسو دويي ان مانتنا وحيا كمتا هاي مالمها عن سيندا لي هاي marka muddo dhowr iyo toban maalmood oo joogay Hargeysa ee buqor hadalkaga waxa ku jirtay in aad mideeyneyso beelaha ku mideysan erer Soomaali ma qabeel baa lagu mideeyay arin qabyaaladeed ba mise waa arin horumarineed bal dadka adiga oo fasiraya bal arinta bal sideedaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa marka cilal iyo heshiiso ayaa xoolo biya cabaan sideeda dawlad ma dhismi karto horumar ma soo karo dadka qabaailo ayuu u dhashay ilaahayna aayadiisa iyo quraankiisa noo sheegay ee waxa ay ka dhignay dawlado iyo maartay sida Soomaaliya Ethiopia iyo qabaailan sida Iris Somali ama Darod ama Digli Mirifle marka dadku waa in ay marka hore qabiil ahaan u heshiyaan maartay inay walaal yihiin ehel yihiin dars yihiin ceelka la wada cabo beeraha la wada fasho ganacsiga la wadaago dhaqanku meel walba uu joogo waxba dhacaya inta bini'aadan nool yahay si wanaagsan loo wajaho maadaama anaga islaam nahayna wax walbana diinta islaamka ay asal u noqoto taas markay dhacdo oo lagu heshiyo ayaa waxa imaan karta dawladnimadu in ay meel walba gaadho oo ay shaqeyso oo culaysyada walaalka nimba maalin boodiyaha Soomaaliyeed ay qaawayeen maanta Soomaaliland waxay u baahan tahay garab istaag irir Soomaali meel walba joogo taas marka siyaasadii kama marna marka dhaqankii markii aan adkayno oo mas'uuliyadaas la wada qaado oo gudi ka shaqeeya arrimahaas ay yeeshaan hadda siyaasadiina in la mideeyo waaye oo siyaasad la'aanteeda lama soco karo caalamka inaan la shaqeyno ee maalinta nabadgelyada aan ka shaqeyno sida geeska Afrika Ethiopia Djibouti Kenya iyo dawladaha caalamka marka siyaasadda intaan la gelin ayaa la heshiyaa siyaasadana kama marna siyaasadana hadda dad baan nooga mas'uula sida madaxweyne madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan ergana waa la doortay oo ergay Soomaaliya iyo Soomaaliland u qaabilsan labada dhinacba marka wixii siyaasada ayagay u taala ninkeedii u taala waa u deeneyna walow aan isku imaan doono laakiin dadku inay is fahmaan walaalnimo la isku heliyo cod qof iyo cod ama xildhibaan ha noqoto ama qof iyo cod ha noqoto Iris Soomaali beelaha kale walaalahayna aan ku qancino ee dawladnimada horumarka ay gaareen dawladda Soomaaliland iyo walaalahayna Soomaaliland beesha Darod in la faansiyo dad badan ba way faansan yihiin oo aad bay u soo dhaweeyeen Digli Mirifle in maalinta la faansiyo wuxuu yiri galjira geela waa kala jirtaa waana isla jirtaa wixii aad Soomaalinimada iyo Islaamnimada iyo darsinimada waa gooni in aan intiraafno jiritaanka Soomaaliland taas cid walba oo Soomaaliya oo kala fariistay aad bay u soo dhaweysay ee waxa dhimanna hadda waqtigeedan sugeyna aqbalka Ilaahay umba dhiman in hanaankan aad imaka aad wadaan madax dhaqameedkiin wadaan waa arin inta badan qabaailka la xidhiidha arintan qabaailkana dadka Soomaalidu way kasoo gudbeeno hanaan dawladeed bay dhisteen ma la oran karaa boqor inaynu dib ugu noqonayno qarniyadii hore ee ka soo gudubnay hanaanka qabaligu xoogga iyo awoodda lahaa ee laabta la garaacin jiray loorin jiray anagoo reer Hebel iyo anagoo reer Hebel. Okay, waa su'aal fiican. Runtii madaxweynaha ama wasiirku reer buu ka tirsan yahay dawladnimadana bini'aadankana markii wax loo qaybiyo bini'aadanka looma simi karo Ilaahay baa wax dadka u simi kara. Marka in lagu qanco madaxweynuhu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed hadda mitaal markaan ka soo qaado madaxweynaha Soomaaliland qof iyo cod baad doortay qabaailay dadkaas ka dhasheen madaxweynahaas marka waa madaxweyne Soomaaliland ah oo Soomaaliland u dhaxeeyay marka qabiilki waxa ka gudbiyay odayaashii dhaqanka oo hore u heshiisiyay dadkoodii ku qanciyay inay istoortaan qof iyo cod ee wasiiradii sidaas oo kale ta waaye marka qabiilkuna hadda Ilaahay baa sheegay oo waa wax lagu abtirsado oo wanaag wixii loo adeegsanayo diinta Islaamka ma diidana wixii dulmiya ama hala dagaalamo ama dad hala dulmiya lama ogola laakiin anagu irri Soomaali inaan qabeel ahaan ugu heelino Soomaaliland dowlad ahaan ugu heelino dhaqaale hadii dhibaato dhacdo ugu heelino sida horeba u dhici jirtay waa waajib nasaaran hadaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed oo aniga aan ugu weynahay oo boqorkii irri Soomaali aan u ahay mitaal markaan ku soo qabto Soomaaliland markii dib ku dhaco
ان انغو وا اوغور ما جيرني سبتو ا دقنكا ايا حدليا marka anagoo isku duubanow Soomaaliya u gurma jirna anaguna haday dib nagu dhaco ee ayaga noo bilaabo sidaas ayay noogu gurma jireen marka in la hagaajiyo dadka masaliixdooda hoose ee aanu guntay ka askunta leeyahay qabiilku haduu heshiyo waxa yaraanaya mucaaradka iyo waa maartay dhibaatada iyo dagaalka iyo isdilka shuruucdiya dhisan marka qofkii dambi galana sharciga waafaqaya qofkii maartay kalena haday dawladnimaduna dadku ma ahan إن Soomaaliland oo dhan kulli xil wada qabtaan laakiin qofku waa inuu noloshiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo ganacsigiisa iyo xoolahiisa iyo beerisa uu ka shaqeeyo kan anagana intaas aan ku garab taaganahay ee meel walba oo beesha ee Soomaaliya joogtana waa in ay ku midoobaan codkooda dhaqaale shirkado wada sameystaan waa wada leeyin hadda oo shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya iskale marka ujeedkeenu waa noocaas ee maanta qabiilka yaa reer Hebeley yaa maal jiray ma in reer Hebeley duu dambi galo la qabto ugaaskoodu la hadlo cid ugaaskaas ama suldaanka boqorka ka wardiidana sharciga la waafajiyo ee hatta waxa dhici karta dawladdi inay dad ka soo horjeestaan ee macal garaadkoodi marka dawladdu haday gacnaha ka laabamayso marka taas waxa way hadii garaadyadii kale ay og yihiin oo ilaa dagaalku wax faa'iido laga ma keeno ee diido haddii dawladda xaq bay u leedahay inay arintaas iyo maxasaradaas dumiso cidii dambigaas qabtana ay soo qabato aydoon qabiil markaas loo fiirinin ee culadu waxa la yiraa ayada ka hoggaamisa culadada ee mitaal hadda usoo qaada laascaano ayada hoggaamisay dawladoodii la dagaalameen dhulkoodii burburiyeen ee maartay malcamadii wax laga baranayo masaajidadii ee maartay waxa soo dhan ayaga sabab u ah waayo wax wada hadal lagu dhameey karo ee dadku way qaxeen xataa magaaladii waa laga qaxay dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay ee waxaasna waxa sabab u ah isinkooda ayaa yiri dagaalka galaad u dhilaa war Soomaaliland waa anaga kamid ah dawladdeena weeye ee gudoomiye baarlamaanka leenahay talyaal baan ku leenahay jiddan sidaas ahayd wanaag iyo nabad dhicilaha ee iimaankuna ma saxmayo hadaan nabad galiyo leh nabad galiyada adaa hoggaaminaya ee waayo dawlad baad ku dhisanaysa caalamka la shirgareynaysa dhaqaalihii oo horumaraya waxbarashadii iskuuladii ee jiilkii anaga aan dhalnay ama aan hoggaaminayn ayaa waxay yelanayaan wada fiican iyo horumar ee guurki ayaa badanaya waa la iska u soo dhawaanaya waxa la noqonaya abti iyo adeer marka taas ayaa loo baahan yahay oo keentay in midnimadaas la sameeyo marka dhaqanku sidiisaba ee ninku dhaqan markuu yahay reerkiisa kaliya uma ahan ee wuxuu yahay reeraha Soomaaliyeed oo dhan wuxuu yahay kuwa Afrika wuxuu yahay dawladaha xataa ay is qabtaan isinka waa lagu qancaa dagaalkii oo socda ayuu tagi karaa warjoojiya dagaalku dhigi karaa laakiin nin isna inuu yiraahdo dagaalka gala taas aan ka soo jeedna boqorka iri Soomaalana taas ayaa keentay in hadii wixii kaliya oo maanta noo dambeeyay oo hadii la is qabto siyaasad la isku qabto ee dhaxadila waa isinkii hadii isinkii dagaal galo haddii meeshi wax yaala male marka saas taysan u dhicin ayaan ka jawaabnay oo gala dagaalka maan dhiga qoriga qalinka qaata cid walba oo Soomaaliyeena waan faraya arintaas in hadani garadadayaga laftoodu ama madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sool aanay aaminsaneyn ba dawladda Soomaaliland iyada lafteeda miyaanay dhibaato ku ahayn niyo madax dhaqameedka ee kasoo jeeda laascaano ee wuxuu yiri kaaga marag hadaan lagu lahayn kuma meel qabato Soomaaliland ayay kamid yihiin xuduudda Soomaaliland ay ku jiraan dawladda Ingiriiska ka qaateen ee garaad jaamac aabihiis wuxuu ahaa markii la isku darsanayay ninkii la jeclada qabay oo diidanaa oo ha umul baxdo bal iskoonfurtana koowdii qaadatay anagana 26 bal muddo 4 maalmood aan dastuur dhisano oo aan wax ku heshiino oo qodobeyno marka lama dhigi karo marka ma aaminsana lama dhigi karo waxa way gacan saddexaad ayaa ku jirta ee gacanta saddexaadna waxa way ayada lafteedu waa iskaga mashquulinaysa ee Soomaaliland inay dawlad tahay oo ay ka mid yihiin nimanka la yiraahdo dhulbahanta waxa cadeynaya madaxweyne Cabdiweli gaas wuxuu dhigi jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya ma doonayno maamul u dhaxeeya waana sida saxda ah ee nimankana walaalaheen ah ee wadankan wax ku leeyeen gudoomiye baarlamaan ay leeyeen talyaal ciidamo ay leeyeen ee ganacsi bay ku leeyeen cid maanta Soomaaliland kale male ee Soomaaliland dadka u taliya ama talada ka go'day kamid yihiin marka hal isin oo iska xanaaq isinkuna waxa la rabaa dadku inay isqaba karaan ee qofku waa gafi karaa ama gafo Ilaahay waayay aduu gafo gafkiisa aduu ka soo noqo waayay dadka u taliyaan ayaa la rabaa inay bedelaan waayo maanta dhibka uu u horseeday dadkiisa wax iska cad waayay tii Ilaahayna meel bay taal
walugula xisaabtamaya dadkaas meesha ku dhintay inuu dagaalka gala yiraahdo xataa ayagoo marka dulman inuu celiyo war ha dagaalamina bal aan wada hadal ku dayno bal aan fiirina ay dadka dhamaanta aqliga bini aadanka waxa u liita anaga muslimaanahay muslimta hadda madaxweynayaasha caalamka ee muslimka aan ahayn aqli waa leeyin laakiin waxa aqli bini aadan ugu xun midka ilaahay lagu caabudi waayo oo ilaahay looga baqi waayo oo dhig bini aadan wax ka xun ama ka dhibaatoba arladana lagu riga ilaahay wuxuu yiri intaas uu yiri wax la xukumiyo oo sabab la aan loo daariyo ama kibir isla weynin adduunka dhan oo la laabta iga fiican marka taas waxa waaye ninkeeday u taala aqirana loo socdaa nin walbana labadii matin markuu tago ee beeshi caalamka ka jawaabtay oo xataa isimadii garaadyadii sharciyadooda kalsashay kala noqotay sababtoo ah cid doonaysa muslim iyo gaalo carab iyo cajab xataa cawaantan ogoleen in la dagaalamo waayo marka taas ayaa waxay keenaysaa inaan annaga ka jawaabno oo niraano dagaalka la joojiyo wada hadalka hal wada hadlo Soomaaliland ayaad wadatiin runta waxaa la yiri ninka ragga waa kana isa masadisho laascaano waxay ka mid tahay Soomaaliland dadkeeda magaalada Hargeysa degan ganacsiga ku leeyeen ee xildhibaanay ku leeyeen inay dawladooda la fariistaan ayadoo cid u dhaxeynin wali madaxweynuhu gogol ayuu u fidiyay asagoo soo dhaweynaya marka arintaas waa ay dhawdhowdahay beelaha daaroodna waan kala tashanay in hadii ayaga ay garan waayaan inay kusoo dabaalaan nabadgelyada Soomaaliland ee dagaalka laascaano adeeg garaadyada dhulbahante ay garan waayaan hadda annaga garanayno gogosha waa ballaarinaynaa waxaan u yeerinay walaalood daarood wayna aqbaleen daarood in arintaasi ay qalad tahay nimankaasna ay yihiin niman ka tirsan Soomaaliland dhulkooda ka tirsan yahay xuduudooda Soomaaliland daarood kale wuxuu ku jiraa maalintii koonfurta Soomaaliya marka sidaas weeye wanaagaas ayaan rabnaa inuu dhaco hadda gogoshaasna waxaan rabnaa Soomaaliland inaan keelno ogolaasho iyo inay goobta lagu dhigi lahaa iyo ajendaha la isku afkarto shirkii ugu dambeeyay erer Soomaali ku yeeshan magaalada Hargeysa sidaad horeba carabkaaga aad ugu dhufatay maxaa ka soo baxay shirkaas runtii wax wanaagsan ayaa ka soo baxaya waayo dadku markay wada hadlaan waxaa jira laftigeeda maxsuumaha erer Soomaali ayaga dhaftigooda waxba u dhaxeeya aan buurnayn laakiin waxa u dhaxeeya waxa ka waxa uga jeeda waxaan buurnayn waxa weeye nin inta adduunka jira qof baa qof dilaya nin baa beer wax ka qabsanaya macnaha waa jira dhib oo jiraya mugsunta oo wax walba ay qoran yihiin adduunka dhibna waa meel buu yaal dheefna meel bay taal wixii waxa la rabaa in la dhaqo marka haddana laga gudbo midnimo la sameeyo kala dambeyn la sameeyo la isku heeliyo marka taasna waxay keenaysaa midnimadu waxay keenaysaa horumarka dhaqaalaha ganacsiga iyo heekalka dowladnimadana way dhisaysaa marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkaasna aad baan ugala socday runtiina si fiican oo milgele oo sharaf leh ayuu ku dhammaaday waxaana u rajaynayaa waxa u dhiman oo kaleetana in ay sidaa iyo si ka wanaagsan ay ugu dhammaadaan haddii ilaahay and boqor muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jirtaa xumad daarudiisam irerisam maxaa waqtigan kusoo beegay baad sleeday niyo wax walba aniga horta arintan in muddaan ka shaqeynayay daarudiyana weligeed jirtay oo daarud waa dhalasho lagu abtirsado daarud jabarti ismaaciil weeye irina waa abtirsi lagu maartay abtirsado oo hawiye irir Soomaali iyo dir irir Soomaali way isla dhaseen dirtaana curadkii hawiyeena yarankii weeye marka xaaladda hadda maanta keentay waxaa keentay dad baa rabay daarood magaca daarood inay si qaldan u isticmaalaan oo yaa daarood ahay ku dhawaaqay oo ay ka mid yihiin ninka gudoomiyaha baarlamaanka Faarax Macalin ee Kenya oo asagoo nin Kenyaati oo sujuu ah yaa dooradii ku dhawaaqay iyo rag kale oo xildhibaan ama madax kale ah oo madax hore Puntland u soo qabatay ah marka dad badan oo wax ma garata magacaas xoogaa kiciyay marka wax walba wax lagu damiyay leeyihiin shir walba khayrka khayr lagu damiyay leeyahay marka anagoo erer Soomaali ayaa shir xamar ku qabanay waxaan iriyaa daarodiya haday dhacdaya iririya dhacayso iririyana waa quwada ugu weyn Afrika waa la isyaqaanaa marka anagu dad ha lagu dilo ama ha lagu dhameeyo ma noqonayna laakiin haddii Soomaaliland loo adeegsado oo qabiil ahaan lagu duulo hadda Soomaaliland oo siyaasato waa mugsunta laascaano iyo waa dowlad iyo shacabkeeda waa laakiin haddii dadka baxsan oo hartiya ama daarooda ay gacantooda wax ku yeelaan anaga gacanta ka laabameyno oo qabiil ahaan ayaan u difaacinaa erer Soomaali aan u difaacinaa taasna waxay keentay in la wada hadlo runta la isku sheego beesha mariixaan dagaalkaas kama mid noqon ilaahay bay uga baqday ismadooda beesha ogaadeen sidaasoo kaleeto beesha derbi daarood oo leelkasa la yiraahdo oo quwadda maartay oo dagaalada aad ugu firfircoon ah oo Puntland
ayadan way ka joogsato ismadooda waa wada hadalnay marka dagaalkaas marka wuxuu ku koobnaa nimanka sartiya oo dulbaantiya majarteena majarteena hoos u kashiday dulbaantana waa galay hada wax laga faa'iido ma leh marka sidaas ayaa iririya aysan daaroodiya wax ugu dhibeen ee daarood iyo irirna waa dad wada dhasho ehla daaroodkuba waxa dhashay doonbiro dir irir Soomaali oo hadda isaga waa abtiga koowaad oo dir aanigana abtigi labaad aan ahay Soomaalidu waxay tiraa balaayo ninkii maagayso abtigiisa Ilaahay ku dira reer koofurkana waxay yiraahdaan sisingu edma ku baxday mise abtiga ku duciyay anagu nimankan awoodahan iyo xoogaa dhibaatada ay noo geysanayeen waxa uga astaxiyoonayay doonbiro direed ayaa dhashay oo abtiga nahay abtigina waxa la yiraahdo hooyoon aan lahayn weeye marka naxariistaas fara badan oo u muujinayna ayaa dhibkaas keenay haddana dhibkii waa joojina iyaguna way garteen inay irisamaale ay kamid yihiin hooyadood irisamaale tahay oo ixtiraam ay ku leeyihiin irid Soomaali magaca Soomaali markii la qaxana waa sab iyo Soomaali Soomaali waa sab iyo Soomaali asay marka Soomaaligaas uu kamid yahay waa la Soomaaliye gabadhaas dhashay ayuu ku helay deganaashaha dhulka jirtaanka Soomaalinimada dowladda wax ku qabsiga percentage kiisa marka cid ay wax u dhimeyso ama xasaasiyad ay ku tahay irid Soomaali male daaroodna aqoonshooda iyo aqoonyahankooda iyo caqilintooda way yaqaan waxa la isku yahay oo runtii aad bay u soo dhaweeyeen oo haddaba rag badan oo daarooda ayaan rabaa inaan casuumo oo ay hadlaan oo waxa irid Soomaali yahay iyo waxa ay ka aaminsan yihiin ayaga afkooda ku sheegaan marka arintaasi wax dhiba ma dhalinayso wanaag unbay dhalinaysaa dad badan baa aaminsan in irid Soomaali laftiisu yahay mashruuc mashruucaasina u dhamaaday ma aaminsantahay boqor sidaa qabiilku mashruuc ma noqon karo waa wax loo dhashay waxa la yiraahdaa dhaga iyo dhaga geelba waa meeshoodii qabiilku wax loo dhashay waa qabiilkaaga adiga markii uu qofku dhibaato la kulmo ayuu horta qabiilka isticmaalaa sida markii uu shil baabuur galo ama wax dilo oo ninka oo kama ku dilo qabiilkiisa bixinayo oo qabiilka waa loo baahan yahay hadii marka Soomaaliland maanta ay cod u baahato gooni ugu ooda ama kursigeeda ay ku fariisatan in Soomaali cod ay uga baahanto waa la isku weheelinayaa marka irid Soomaali wax mashruuca maahan waa wax wada dhalasha oo eelnimo ah oo la isku heelinayo adduunka caalamka ka jirta dawladaha horumaray macnaha qofku qabiilka hadaan xumaan loo adeegsan diinta islaamka xataa waa ogoshay allahumma salli ala nabi maxamed qabaailada kaaba qabiilada ugaasiyada ayuu la hadlay waayo ugaaska ama maarta boqorka wuxuu yaqaanaa dadkiisa sida loola hadlo war diinta islaamka qaata way qaadanayaan marka hadaan dagaal loo adeegsadeen wixii wanaaga waa la ogol yahay waana laga wada shaqeynayaa hadii ilaahay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo Soomaalilandaba colaad ayaa ka taagan maxaad is leedahay boqor colaadahaasi salka way ku hayaan runtii colaadahaas waxay salka ku hayaan maaragtay dhibaatooyinka aanu soo marnay ee faraha badnaa ee Soomaaliya runtiina dadka Soomaaliyeed asalkooda waxay ka soo jeedaan beerley iyo xoolo dhaqato sibiseedana xoolaleeda iyo beerleydana weligood way istagaali jireen marka hadda siyaasadii ayaa la isku yimid marka siyaasadiina weli ma jaan go'na oo qabaailadii salaadintooda waxaan rabaa sida hadda anaga u shaqeynayno irid Soomaali aan u mideeyneyno in wax walba loogu midoobo waayo dadka dhaqanku wuxuu og yahay aniga beesha irid Soomaali meesha dagto ciday dariska la tahay ciddaan ka qaldannahay waxaan uga qaldannahay waxaan xaq u leenahay sida dadka isinka isma dagaalsana waayo anoo argeysa nin jooga ayaa xamar wuxuu rabo ayaan ugu qabanayaa isinka oo qabaailadii uu ka rabo hadday dhiig iyo wax walba tahay asagoo Puntland joogan la xiriiraya wax walba ii qabanayaa ama u dhaaya waxaas anaa bixinaya suldaan anagaana lagu leeyahay sidaas wey marka waxaa keenay marka farsamo xumo dadkii qabiilkii iyo waxay kala gara waayay dowladnimadii qabiilku waa in la dhisaa lagu midooba dowladnimada cidda matasha haday si wanaagsan ay u jaangooniso dowladdii waa loo baahay dowladana waxa laga rabaa garsoor adag inay dhisto oo dadka sharciyada qabto waayo suldaanka ama ugaaska reerku markuu dambi galo waa inuu soo qabtaa ciidan la keenaa maxkamad la geeyaa lagu qanciyaa eelkiisa marka waxaas keenaya waa waxa aan hoosada uga soo bilaabno irid Soomaali aan maanta marayno hadda dagaaladaas xataa meelo badan oo ka dhaceen wax badan oo dhici lahaa waxaa celiya irid Soomaali dhulkan waxaa iskale irid Soomaali walaalow maxaad ku leedahay waa waxba waa waxyaalaha marka ugu wanaagsan waxaad ku leedahay maamulaan wadaagnaa waxaan wadaagnaa deegaan ceel baan wada wadaagnaa diin baan wada wadaagnaa cid ku diidan male guur baan wadaagnaa cid ku diidan male laakiin nin walba meel buu Ilaahay siiyey oo kuyiri ku noolaada horumarkeeda wanaageeda ka taliya in la isku xadgudbana saxmaan marka waxyaalahaas waxaa keenaya qabiilkii aan weli dhisnayn laakiin hadda
وحلو سو براري وخبيلكو إنه دسمه وقاس يشو سلطان يشو بغر يشو كدبنا عدة مركز مسؤولية الدولة ده يشو أيدنا خبير والبوكسو ده شيء لآمنه لقدم بيو لمعارضين قبيل لوشيقين وأساق اللفتي سوحو كشقه كرائية داد كاس بقر صور إن لرسو وقفكي دنبي قلا إيدي السنة لقبتو لسو إيدي دنبي خادقي لكينو أما قرين الأوقف صدو حق بقولي ياي محكمة داد دنبي كو حكم كرتو مركز أما الدل بو نقنية أما حريق بو نقنية تدكو مركز كو كدن بي أيام مارتي كو أنا خادنا يو وأنا وحلا قربو بيلاها سوماليا بقر عقل هولي انتي ان لو عمامدين بقر نمدو سلطان كاها اد بدو سوهر جدي معنى سومالي لان يجريتان كيدا با بالمحايس بدلي باد سلادي بالمانت رنتي واكاشا فينا يعني يولي سومالي لان كما سوهر جيسان ان ابي با وحو ارغي ليغدا ان ابراهيم قالي سي خانين ودا شقي جيرين دد ولالاي اهايين ارير باي كشقي جيرين نين ارير كو برباري او وحو يحي يا دولنيما اوغاي ولي 10 با وحان كو قاتاي انو 10 سنه جيرو فصلك 3 ديغنا يا دغمدا ولوين ان سومالي لان 26 كي جون اي كا قاداتاي دولدا انغريسكا غبايغا سلطان تيما عدنا وحو كو قورنيا بوغا سوماليغا او تاريخ سوماليغا علنكا سوغينو سانتي ساهينو سير موديه لاديو سغل مانتا دروريو سيغدي نغميدي سغدخانو اهينو كيسو سارا عدو حدغا ميلسيو سيريو منسقامو ان سيدو يا ايغني كنسيب كنسار ماركا انيغا وليغيبا سوماليلان انا معارضين عشران كو قاتاي وا وحان اخونو لي عيد ولبا مدحوينه هاد سومالي حسن شمع عشر كاسو قاتاي اسغا حتى كو بخيي سوماليلان 26 كي قاتاي ايغونا waxay qaateen koodi luuliya ayaa anagana qaadanay laba dowlado wax isku darsadaanahay lixdankii isla markiiba khilaaf aad dhacay tuun inqilaab aad dhacay uu dhicisoobay jabuuti ayaa xurriyad qaadatay jabuuti wixii naga dhax dhacay midnimadii ayay aragtay haddii goonideeda waxay u qabsatay walaalayn Soomaaliland xaq bay u leeyeen inay gooni isku taagaan hadaba waa u taagayeen oo calan bay leeyeen oo ciid bay leeyeen oo xuduud bay leeyeen oo dikad bay leeyeen ashuur ay qaataan madaxweyne Muusus Biixi qof iyo cod baa lagu doortay qof iyo cod uu ku tartamo ama ku helo ama ku waayo marka aniga cashir aan ku soo qaatay sideedana anigu nin la laabta maahi mar waxa jirtay boocana ay soo wareegay wareysigaasan ka hadlaya wareysigaad kaga hadlaysay ee aad bixisay oo dawladda Soomaaliland waa dawlad isan oo qaran ah oo jira hadii dhulka koonfurta ay soo wareerto waxa dhacaya dib oo koonfurti oo dhan ayaa soo weerareysa oo maamul ah waa maamulka Soomaaliland iyo maamulka Soomaaliya kala cadeynay waa xalaashuna way cada xaraantuna waa cada umur mutashabaadka sidii shalay dhacday oo koonfurta dibkii siyaad bare xukunkiisa cid walba ku jirta ama Soomaaliland Soomaaliland noqon laakiin dib baa dhacay oo lagu dhibaatay hargeysa guriyo lagu burburiyay dad lagu baabiyay xabal warwadeed dhacday si aysan u dhicin oo dambigu xulay koortag iyo kadabtag koortag bay ahayd oo wareysiga waxa ku jira in Soomaaliland ay tahay dawlad dawladda koonfurta taana ee dawladda talyaaniga ay kuwan ka qaateen koonfurta kuwana ay ingiriiska ay ka qaateen marka aniga cid aan uga astaxiyoonayo xaq ma jiro waxa weey waxa kaliya oo hadda heerkan ku soo gaaray oo suldaan aanu boqor ku noqday intaas weey hal maalin wareysigeega dib cid walba uu raacdo Soomaaliya codkayga dhageysanaysa hal mar Soomaaliland een martay een kamaan soo horjeesan oo dawlad ma ahan een xurriyad ma qaadan Soomaaliya ka mid ah waligaa afkay la maqay waaye 10 aan ku soo qaatay oo waxa iga dhaadhacsan ba 26kii Juun ayay xurriyad qaateen marka ninka dhahay Soomaaliland ma go'i karto waxa weeye waa nin mangaaba oo wax baran Jabuuti ba waa dawlad waa Soomaali wax badan ay noo qaatay heel walaal ciidan ay noo keentay Soomaaliland oo iskaga aqoon badanahay oo isdhalnay oo si walba isku nahay maanta haddii kursigeeda gooni u hesho oo UN ka fariisato idimka Ilaahay waad helaysaa wayna tagaysaa waana dhawdahay Ilaahayna waa aqbale wax badan aan ka faa'iideyna wanaagan ka faa'iideyna luguma kala goyn laba nin oo walaalo geel isku darsatay oo aabo isku dhalay hadii reer uu bataan deewaal kala jira mugsunta hadii laba dowladood aan noqono xuduudo yeelan ina xuduudii ilaalinno wanaagi ka shaqeyno taas waa mooyaani Soomaaliland kama go'i karto waxaas wax sax ah maahan ee siyaasiga Soomaaliyeedna uu og yahay laakiin siyaasadu waxay raftaa si tartiiba in loo amba qaado hawshaasi anaguna dhaqanka waxaanahay in dadkii aan faansiino nimankan inay yihiin niman ee 26kii Juun dowlad qaatay ay ka weeyeen Soomaaliya iyo Jabuuti waxa Jabuuti aan ka helnaa wax ka weyn aan ka helnaa Soomaaliland aan lugaha u deyno anaga laftiina madaxna loo deynaya ee wax badan hadda way soo dhawaadeen waxa kalena hadda aqbalka Ilaahay soo weynaa en boqor
wareysigaas isagu waa laga heliya baraha bulshada marka waxa loo oran karaa hadalkaagii hore iyo kan waa kala duwan yahay wixina taariikhduna waa dhigaal boqorku malaha markii boqornimada loo cumaamaday ay ka istaagfur la istabeey dad badan oo oran doonaan laakiin wanu dhaafi doonaa hargeysa joogtaa maanta hargeysa bal maxaa kugu la yaab ka badnaa aad ku aragtay boqor runtii su-aashaad hore oo ka jawaabay intaan tan u noqon markaa suldaanka ahaa iyo haddoon boqor ahayba way duuban tahay soomaaliya xataa madax iyo maamulba intay arkeenay ku qanacin anigu sideedana warka aan leeyahay nin yaqaan oo sumad fur iyo dacal u leedaanahay marka mana ka noqonayo mana ka istaafurisanay soomaaliland waxba uguma dhimin haddaan u noqdo su-aashaada ah igu celi marka hargeys aad ku sugan tahay oo maaha markii kugu horreysay aad boqor aad cagaas oo dhigto waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ee hargeysa aad ku aragtay amba waqtiga hore aad ka aaminsaneyd bal adigoo isbarbar dhigaya maxay yihiin runtii aniga hargeysa weligeyba wanaagaan ka aaminsanaa laakiin berigii hore waa laysoo dhaweeyey oo caalamkao dhan ayaabay soomaalidii sida maaragta arrintaas aan ugu guulaystay ilaahay baan uga mahadnaqayaa laakiin shalay cashar cusub ayaan ka bartay hargeysa maadaama aniga boqorkii aan ahay oo waqtigaan rabana imaan karo waqtigaan rabana aan ka bixi karo meel walban aan mari karo taasna ilaahay mahadiis ay tahay dowladda soomaaliland iyo shacabkeedana aan uga mahad celinayo iyo dhaqankeeda shalay markaan imid dadkii diyaaradda ila saarnaa markay arkeen salaanay ugu boobeen ma diyaaradda nala saarneed madaarkii aa imid dadkii madaarka xataa waa diida aniga in laysoo dhaweeyo macnaha inaan ogaado sida dadka soomaaliland aniga iga aaminsan yihiin waayo aniga shir iyo khud bay ahayd mugsunta dadka inaad dhex gashaan raba wariyaasha yimid waxba igama duubi kartaan arrimaanta shacabkeygaan la joogaa oo idaacadda c b c ay soo dhaweysay waxba laygama duubi dadkii magaaladii magaaladii marka warciga la goormaad war waa nagaada suldaan waa dee bulshadiiyaan ka mid noqday marka waxaan ahay nin waddankiisii labaad jooga ama waddankiisa koowaad nin ehelkiisa u yimid inaan ahay in aan wixii aan qabtay waxawaa qofka waa inaad tijaaba isgelisaa anigaas xujina war wixii aad qabatay haddii odayaashii heshiiyeen war shacabkii muxuu kaa aaminsan yahay hata shacabki waa isoo dhaweeyo xaloo dhan ala sheekeysanay wal runtii farxad bay igu abuurtay weyn runtiina waxa aad qabanayso waxaa la rabaa laftigaaga inaad dib u fiiriso shalay waxaan sameeyey dib inaan u eego imaatankii soomaaliland aan u imid iyo goboladii laysgu soo dhaweeyey iyo sidii wanaagsaneed ee laygu sagootiyey shacab iyo dowlad hadda shacabkii aan u imid aniga si fiicanay isoo dhaweeyey magaalada xaloo dhan aan la sheekeysanay aad iyo aad marka runtii wax wanaag badan oon lasoo koobi karin oo ehelnimo leh oo milgale oo maamuus leh oo darisnimo leh oo islaadnimo leh oo dhinac walba leh oo runtii waxaan kusoo koobi kara noloshayda aysan jirin tii hore laysoo dhaweeyey dowladda tan baa iga fiicnay waay shacabkii ugu soo dhaweeyey boqorku shacabkiisu wax ku yahay dowladdana shacabkeeda wax ku tahay war shacabku ma itaageersan yahay su-aashaasa aniga shaqsiyan isweydiiyey laakiin jawaabteeda shalay si fiicanay ugu falceliyeen dadka soomaaliland isimaduna waxay ii sheegeen way la socdaan in khabiir walbaba aan la fariisanayo aan la hadlayo soomaad fahma marka hordhac fiicana helayo magaaladii ay soo dhaweysay shacabkii isku duwan aad baan uga mahad celinayaa walaalay soomaaliland shacab iyo dowlad iyo dhaqan iyo siyaasi iyo dhallinyaro iyo haweenba dadkii markaad la kulantay macnaha shacabkii aad dhex gashay bal maxaad kala kulantay iyaga laftooda bal hadalladay ku dhaahdeen bal maxaa ka mid ahaa in la wadaagi karnaa bal inuu ka faa'iidaysanayna boqorow arrin fiican baad qabatay runtii aad baan kuu soo dhaweynaynaa waa lagu baahan yahay dadkaada u shaqeey annagu garabkaagan taagannahay haddaan nahay soomaaliland dhallinyaradii maanta dad badan oo abtiriskiisa aqoon ama yaqaanay oo maaragtay colaad isku hayay ayaa isku furtay hadda ganacsatada kasoo jeeda iri somaali koonfurta waxaa la yidhi xoogaa kaftanaa noo dhexi jiray sida khadaad weyn ama gurdho wixii waa laga baxay dadkii walaal bay noqdeen marka berigii hore su-aalay weydiiyey war suldaano nimankan khadaad weyn bay nira war khadaadkiina ma yaray haddii khadaad la yidhi wax waa kaftanay qaata kaftankuna ogow wuxuu yimaadaa dhabta laakiin maanta waxaa ka baxay khadaad weyn iyo gurdho iyo xaggaa ka timaadeen dadka ganacsiga walaal waaye ehel waaye way kala guursan karaan lacagay isku darasan karaan maanta suldaan iyo boqor ha loo yeeri maa boqoradda iri somaali jooga ayaa wax walba dhammeenay marka arrin aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh oo runtii wax aan ku qiyaasa kala jirin ayaa aan ka dareemay soomaaliland runtiina waxay soomaaliland maanta cagta saartay dowladnimo runtii waxaan ku qiyaasi karaa denmark sweden iyo finland iyo ingiriiska xadaaradda ay gaareen
iyo horumarka mid la mid ah inay gaareen runtiina dadkani Somali British la yiraahdo mugsanta anaga Somali Italian la yiraahdo Somali Italy dad khiyaano badan oo been badan oo laaluush badan oo corruption badan waxana keenaya dowladnimada markii la qaadanayay suldaadiin suldaadintooda ka dhunteen ilaa haddana sidii ay ku jiraan inkastoo anagana aan la celcelin oo aan ka harin ilaa meel aan uga harno male meel aan uga xanaaqno male waa dadkeen waa ilmeen waa siyaasiin laakiin dadkani Somali British waa British ku adduunka arkayso waa dawladda labaad ama kooda maskaxdiisa lagu shaqeeya dadkani dad tababaran dawladnimo u tababaran ilmo u tababaran qiimo leh sharaf leh darajo leh soo dhaweyn leh si walba gacan leh si waxa waa qof bini aadan intuu yahay aawa runtii waxa la dhigi karaa bini aadan ama maxsuum ahayn waa dad boqolkiiba boqol ee aniga xataa taariikhdan qoraa qabiil ba qabiilku waqooyiga ka xigo uu ka qiimo badan yahay uu ka sharaf badan yahay uu ka dadnimo badan yahay uu ka soo dhaweys badan yahay waa ka sooriyo badan yahay waa maaragtay ka aragti fog yahay waxaana keenaya nimanka maadaama ingiriiska nimanka lama gumaysan nimanka Soomaalila lama gumaysan maxmiyad iyo tala talin iyo dowlad tababar iyo waxyaalaha si ahayn laakiin sida dadka koonfurta loo gumaystay ama lagu dul socday talyaaniga ama ayagaba isku duleeyeen ee nimankan ma ahayn macnaha niman mar walba qadiyadooda jiro la wada hadlayay xiriir u dhaxeeyay waxay xaq u leeyeen ka hadlayay ee tababar siinayay sida dowladnimada loo maamulo ee waxyaalo badan aan la soo koobi karin ee ayaa jira hadda aniga waa u sheegay dadka dhaqanka koonfurta inaan cashar ka badano oo jaamacadda Camud la tago fasax dawladda Soomaaliland ka qaadano casharada ay barteen nabadgelyada waayo wasiirkooda iyo ugaaska iyo suldaanku waa isku lacag adduunka qof aan mushaar ahayn oo budget lahayn oo shaqay kara ma jiro ya dadka Soomaaliyeed ee koonfurta been isku sheegay ugaaskoodan lacag qaadan suldaankoodan qaadan markuu ninka doortay albaabka ku xirana keena dawladdiisa Soomaaliya maalintii la soo cirday wuxuu leeyahay dawladdan sidaan waay waa dhibaato laakiin nimankan niman wada shaqeeya haday siyaasiyiin haday dhaqanyihiin haday reer miyihiin haday reer magaaliyiin haday aqoonyihiin gabadha Soomaaliland dirka ariga raacis Soomaali Soomaaliland midnimadeeda ilaalinaysa dawladnimadeeda ilaalinaysa ayada sukuurada uma baana sukuuradka wax yar oo qalad hore ka qabaneysa ya waxa dhacday anagoo dawladda Soomaaliland nala socota oo wifti ah oo baabuurti la garanayo ayaa waxa noqon magaalada Abda ninkii darawalka gabar wuxuu yiri inaad wax noo sheegtaa maayirka ee magaalada seel ugu sheegayaa soo garamays waan ku garanayaa tir laakiin saa ay wadiisan saxayn gabadha inaan qancino oo maayirka u tagno sax way in qof qof loo sheega ma madaxdeeda ilaashanaysa waa gabar iska lugaynaysa mugsunta marka cashar inaan ka barana rabnaa sharaf ayay ku leeyihiin runtii waana waxa hadda maanta waxa anaga qabsa weynay maanta baydhabo iyo xamar la iskaga goosho baydhabo iyo ismaayil la iskaga goosho ee muqdisho iyo xamar la iskaga goosho boosaaso iyo xamar la iskaga goosho beledweyne iyo boosa waa dhibaato ayaga marka dadkoodii aan nabadgelyo sameeyay nin walbaba inta yar waa haysta tuuladiisa oo nabadgelyo sameeyay ugaaskiisa ka taliya ninkii dambi gal wala soo qabanay sharci la ganashana lagu dhufana wax lagu kala badbaadi karo marka casharan ka baranayna insha Allah in boqor on kaaga mahadcelina waqtigaaga aad nasiisay garadada ama odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool waxay tageen Muqdisho ma la kulanteen ka yarir Soomaali ahaan haddaad se la kulanteen maxaa ka soo baxay wada hadalkaas amba kulankiinaas horta garaadyada xamar way yimaadeen dawladda Soomaaliyana hadee waa ay la kulmeen kulay waxa ay kula kulmeen hadda wixii madaxweynaha uu hore u yiri waaye halka Soomaa islaas aanu wuxuu ku jiraa in la wada hadlo qabuuraha korkorkooda inaan lagu wada hadlin oo wayna noqon doonta marka Soomaaliland aan u deyn uruuli dawladda Soomaaliland u deyn u yiri runtiina wax buuran ugama soo bixin dawladda Soomaaliyana ka shaqeeyayso wax fidna gobolkan ama Afrika ah madaxweynaha Soomaaliland in aqoon u leeyahay Soomaaliland waxay tahay iyo wixii xaq u leedahay yaqaan waay anagu qabiil ahaan ka kulama kulmin sababtoo ah anagu ninku waxaa la rabaa isin markuu yahay inuu wanaaga ka shaqeeyo isimadii Muqdisho yimid wali isinka yimid oo hoggaaminay dhalashadiisa waa dudubla waa cali gari nima la yiraahdo oo laf cili dudubla kamid ah weeyaan laakiin dhaqan buu wuxuu ku yahay nimanka la yiraahdo dhulbaanti marka anaga lama kulmin beelaha weeyana lama kulmin
الميديا أنا كم جرتوا ما شخص شخص هو إسكال جرتا أنا حتى وليش يعني ما لكل ما يعني إلا ميسك أنا بدأ أي وده فريستان سوماليلان أو ولا له ده أو دولة ده أي ليش يعني حدود ده يمامل كده أي كمن نقدر نقول فريسك أنا هدي له وايس أمان نقول بمد حسق ميرا حك حرتو شيء إذا رحنت أنا يقف بين أدنى وقبق ماي وأنا استحيو ماي إلهي أم بقبق يا دات كاني وي وده الأشياء خن بالجو شيء سكرة هدي بقول سنة ودجال سعودة إيه هدو 8 سنة سعودة لا سعانا وحي كميتها سوماليلان حدود كجرتا مدح دقاله مخل إن شاء الله نكيد دايله أرق عالم كوحاو سومر يو تاريخ ده هيستوريكا سوماليا سوماليلان جبوتي NFD سومالي قلب ديبها الله فيريو شنطة سوماليا وح سومالي شنطة سوماليا سوماليلان كجرتا مال كونفورتنا كمجرتو جبوتينا كمجرتو سومالي فهمي إن مارت NFD نكمدرت سومالي قلب نكمدرت ورك الرنتا اللي بعده البانتا أنا كرنتا وشجع وأنما ولا عليه يا علاد دود أنا كهذا مانتا سومالي أنا يعيق أيق أنا أهلي يو تقال هلا جوجي أنا وياي تقال كوي كباب بأيان هذا دبك كوجا شاب بقول كبدنا كلمة دبته ور سومالي واتكش قيستان أو NFD جوكتانو كينيا جوكتانو تكش قيستانو سومالي دينكو war idinkoo Soomaali galbeed joogo deegan iyo aad ku leedinaad ka shaqaysaa maamulkii Soomaali laanad committee waxa intaas ku weysay SSC ko heli maysid iyo qaatumo qaatumana waxa la ila qaatumada Allah noo hagaajiyo waa waxa ugu dambeeyay IT nolosha waa qaatumadiina hagaagsada Ilaahay ka baqa xuduudina cida ay aad la wadaagtan waa taqaanin harti waatiin oo majirteen waa wada dhalteen laakiin dul ma wadaagtan waxa dul wadaagtan Soomaaliland isaaqad wadaagtan waxaa wadaagtaan nimanka leeyahay Warsangeli waxaa wadaagtaan Gudubirsay waxaa wadaagtaan nimanka leeyahay Faqishine oo Hawiye ah waxaa wadaagtaan nimanka leeyahay Maxamed Gurgaate ilma adeeryo Ilaahay intaad ka baqdaan oo sideedu waxa leeyahay laba qofood haday isqabsato mid baa qaldane anuu qaladka waxa idin saara xala dagaalamo cid aan ku taageerayo ma jirto nafteeda baa u gooday waxa leeyahay karaba diinta Islaamka u noqdo Ilaahay u noqdo وأوكتين دكتين هاد علاسة هايستال عجها درجلة عالم كيا كده جن أدونك العجها شاشة دل دروا لقيا تتكاس مانت نلاشاس ونكسن هلاي ومانت علم صبرت ولا ربي إني لاس عانو إيسو مال لهم كل سان عقدتها جلينا قفكو وخدمي كرا دم بما سما في نبي محمد ها نمن قال بين أشياءنا اللي وقراء عنا دين تادو ومدحوين وبقراء مركب النبي قاعد وحيا كسر دكتين وسجم ولا فريست asoo isla diinta aad ha qaataan aad xawn noqot laakiin nin indho la soo istaago oo daacad oo diinta islaamnimada nabi maxamed nabi ya muhammad ya muhammad nabiga xoga waa dhibsada kala 33 kala quraanka jirto abbas ay ku jirta kala nabiga uu jeestimurta kala ka jogalay nabi maxamed ilaahi ba uu wuxuuday midka maskiinka darbiga garaacaya ayaa xaq ku jira kuwan kula joogana bembe ku sheegayaana ilaahay uga hadda waxaan leeyahay walaalahay but laascaano wallahi hartida idin sheegay ama majarteen kala cagta idin siinay afka ka dhowramay hadaan runta la isku sheegay waxba hagaagi maayo wallahi dibkiina ku jiro baabiina ku jira halagina ku jira dadkiina ku baabay dhulkiina ku baabay Soomaaliyad uga hareysa taariikhdana waa qurmaysa wiilkaaga waa inuu san ka daba mari wiilka Soomaalilandarka ah ama wiilka kala Soomaaliyeed ama midka Afrikaanka ka jooga arintaas ilaahay u baqa suldaaciga lahulay albaabkiina garaacayo hadaad dibsataan haddii idinka ayay dantaas idin qabanaysa anigu ilaahay uga baqaya ilaahayna ma ogola umadiisa inay isdulmiso dulmigana naftiisa waa ka xarimay maanta ma cid baa ku gumaysan karta waa may ma Soomaaliland baa ku gumaysatay waa dowladaad waa may ma Isaaq baa ku xukumay waa may aad maayirada waxa dhan waxa maamulka canshuurta qaaday laas aan kulli dulbaanti ay haddana dhaqaalaha boqolkiiba 30 la gelinay ama 50 isbitaalada waxa jiddo rodisay Soomaaliland canshuurta kada berbera laga qaaday intaas waxay ahayd waxa la isku yaayay dowladnimada in la ilaaliyo Muuse Bihi runtii wuu ilaaliyay hadda xataa dagaalkii Soomaaliyeed difaac ku jira markii aniga waxaan leeyahay Ilaahay intaad uga baqdaan oo aakhiradiina fiirsan oo niman iyo caaqiliin baatin aqligin aqoon baad leedin taatu waxa tiin mujtamaa qiimo kule Soomaali fahmay war ma jeertan waas la dhalatay xagga dhig dhalyadiina lama gooy karo waa mid Ilaahay jideeyay nimankaana waad wada dhalateen talaad wadaagtaan dowladnimada wadaagtaan war miiskaas intaa timaadaan ayadoo cid idin dhaxeynin xildhibaanadiina jooga waxaa jooga cuqaashina la fariista guurtida Soomaaliland Soomaaliland oo dhan waa Soomaali fahmay intii qabaailo dhistay dowladdaas la fariista kuti soo saarta idinkoo sida dowlad loola hadla yaqaana
وانا تقانينه اذن كابا كمده غفريستا مسبح مسبح هو مدحوانين مانا اذن كمار مطمان جيروشيكي مركا انا مدح قيدها لدعضو حكوفي عن رونتين عبارتو ان كبقرهان مددي ياتكو قد يجرتي هولها اسكو دوبريتك اسكو ارورينتا ارر سماله ما حادقة شخصيا كاسو قاري runtii waxyaalo badan waa iga soo gaareen aan ka xusi karnaa waxa yiri nin ilaa Rashid Gandhi oo xurriyad gaarsiiyay Hindiya oo dawladda waaweyn oo Pakistan iyo Bangladesh ay ka go'day ayaa Ingiriiska oo dad yar markii loo firi Ingiriiska waa dawlad weyn laakiin markii Hindiya loo firi Hindiya waa dawladda labaad ee caalamku weynshinaa ka weyn ayaa uu gumaystay markii ninkii uu kacay uu dadaalay sida Sultan Hawley dadaal badan dhibaato badan caay badan uu la kulmay rafaad xataa naftiisa lagu weeraray warkaas kadib uu guulaystay حريتي قالت رجب على فهمي إنك يعني جرب وهلا وقول استدخال وهلا وحول بوالا فنجري مال والبواكا حريتي قالت هندية عالم كأو سوجست والرشيد جانديو محاكو لبنا لبا تدي كصومرت قبل كسي كي معيدا با كويراري ما دخال الله أم با كود عدي ما لقوا هنجبي ما ودوين با لقا حرتي ما إربور با لقا علي ما حبسي با لقا ما يورو حاسو لا محبا معاني نرش بني آدم كي كمني لكن دتك أجي أوح فهمين وحفان دي بات تكوين مجرد مركي أنا هذا تي على كل ما يو إلى سمالة مركي ورد يبو أركي إلا أنا أرجع سيما لكن هذا هو إلى فهم ولا له إن هو ده دلنا أي مال والبول جوج إلى سمالة ولا شيء حتى دارت كي إلى فهم إلى سمالة كم يدور هاي غريبين سل دارو هاي غريبين سيد أوجادين كمادة كمادة دارت يا نمك اللي رادو إن سدت دارت عمر ريحانة إن نمك اللي رادو يشيك الليل كسر هي الله فبدان وحيدة ور أنا جوان كمنا سين سنة نول بمانت عالمك وحال مرة هير عسلي يعني نول بدي إيش مريح كحيرنا مركز نبا تلاس أو بيش الدار هذا وحيلة ورنيو سلطان سومالي هذا هيد نندت كود حيا هذا هيد محامات إيرس مالا أدوتة محاد أنا جنوا فكوا إسا إيرس مالا خو دوين واي خو داس اللي يسكو حلو إذا كان كمل نقطان لا يدك دول من مايو واوح إله اللغة بقى هذا ما أنت وفنسي مرة واحد أركي دونتا هل كان أنا وريس وغاوت نندار هذا oo soo dhaweynaya irsamaal ama waa kamid ah daay asaga weydiinaysa marka insha Allah dhibaatadaas uu weynay in argisa waxa joogtaa in ka yar 24 saacadood shir gudoonkii golaha wakiilada Soomaaliland amba kursiga baarlamaanka afayenkii baa lagu tartamaya bal inta joogtay bal maxaa kaaga baxay arintaas runtii Soomaaliland waa ogahay horeyna waa ula socdaa gudoonkii baarlamaanka Soomaaliland ee qaranka in oo loo tartamayo runtii in la tartamo muhiim waa waxyaalaha Soomaaliland dawladda ay ku tahay taalimku waa aqoonsan wax yar iska dhaamugsanta adduunkana qofka asagoo ordaya ma iman dawladnimadu step step ay ku timaado Roma maalin ma dhismin sanooyin qarniyal ayay dhisantay marka waxaa dhibaato ah gudoomiye baarlamaan ee la doortay ee sirtii Soomaaliland lagu aaminay oo qabiilka guuro qaran ah oo dadkiisa haday qaldamaan inuu celiyo la rabo Cabdirasaaq Khaliifurta dambi weyn buu galay xaq bani aadan iyo xaq maarta ilaahayba waayo sir hadii lagu aamino xataa ninka culka tihiin ina sirtiisa banaanka dhigta maahan ilaahayna wuxuu yiri hal sir ninka qariya 12 sir ayuu qariya maanta qaatumo xumo ayuu ku baxay waayo dadku aamino ka tagay wana ogey caalamkana way ogyihiin inuu aamin ahayn oo sirti lagu aamino Soomaaliland iyo dowladnimadii uu fashilay oo maarta ka tagay ama si qaldan uu adeegsaday ma fashili kare heerkiisana hadda oo dhahayo dhulbaanta dadka aqoon badan jira dadka xikmad badan jira dad Soomaaliland jira dad minnimada Soomaaliland oo gola jira marka way ogyihiin inuu yahay nin jirjiroola ah Soomaad faa ilaahayna ma ogola khiyaanada marka ninkaas saas ugu baxay hadda waxa lay sheegay Yaasin Xaaji Maxamuud Farton iyo nin la yiraahdo Cali Xamud Jibriil inay tartamayaan runtii waa soo dhaweynaya arintaas aniga taladeedan iyo fikirkeygan ka dhiibanaya runtiina cid aan uga baqayo ama cid aan gooni u riixayo ama cid aan gooni u soo dhaweysanayo ma leh laakiin waxa la runtu Rabbi baa ku jecel runtii ninka la yiraahdo Yaasin Xaaji Maxamed Farton waa dadkii Soomaaliland dhisay ee waqti badan geliyay ee runtii taariikhda Soomaaliland si fiican ula socdaa ee bari hartaartii ay jirtay ninka yiraahdo harti waa wada dhalan dan nooguma jiray wixii xagga raacsanaa ku soo xiray Soomaaliland salka u dhigay laascaano ifaansiyay dawladnimada Soomaaliland inay Soomaaliland wax la leeyihiin xuduuda leeyihiin
runtii waxa uu ka soo qabtay runtii wax weyn waay laakiin Soomaalidu waxa la yiraahdaa xuluhu hadii meel degan hiil noqdaan waa loo digan rogta waxaan ilaa ninkaas wuxuu ka soo jeeda qabiil kale yiraahdo dhulbaanti dhulbaanti 180 Soomaaliland waay Soomaali faham ama ganacsi aan noqdaan ama hakimi noqdaan hadda ismada hadda 33 laba nin ma inta kale mowqifkooda hore way ka degeen oo waa dhibaatooyada dhacday markay arkeen waxaan inay soo xukun way arkeen marka maadaama ay saas dhacday kii shalay asaga ku horeeyo ku beel ahana wada xun u maray waay walaalka haduu wada xun mar laftigaaga wadadaas ma mari karto taariikh ku noqonaysa haduu abaha taariikh xun yahay haduu walaalka taariikh xun yahay marka faratoon reer wanaagsan oo dhulbaanta ku dhashay Soomaaliland wax la leh maamul iyo mas'uuliyad la leh laakiin wada xun ah wuxuu maray walaalkiis khalif Soomaali faham asagana damage kala ku dhacay runtiina asaga laftigiisa aad waxan saaraya intii ala saana ay boodaysay inuu dhex galo tajiyo ah naftiisa baa ku dhimato hayo mas'uuliyad wax salaan ma nada boqora meel aan ka baqayo ma jirto waan tagaya ilaahay umba difaaciye ilaahay cid u difaaciyana cid taaba karta male Soomaali faham iyo adkaartiisa quraankiisa marka taasna wuu la yaacay oo aniga hadda waxan leeyahay ninkan ka soo jeeda oodol la yiraahdo Cali Xamed Jibriil runtii ninkaasi xaq bay u leeyeen beesha reer Oodal aan afka ku dhuftay beesha Gudubirsay waa niman qabaailada kamidka ah Soomaali fahmin Soomaaliland ninka daaroodkaana halabeen ka xiga ninka isaaqa ah ayadoo la dhashana wax wala wada wadaagi kara in ninkaas maanta loo dhiibo ay doortaan xildhibaanada Soomaaliland ay doortaan Cali Xamed Jibriil oo reer Oodal oo Gudubirsa waa nin Soomaaliland la xujaclakeysa waa Gudubirsigu niman aqoon badan hadda idinka reer Soomaaliland waa aqoonta waa idinku tiriya laakiin marka timaa la isku yimaado ayaga hooyadii aqoonta nabadda horumarka ah waxa sabab waa hadda korna xilkan way qabteen xilka ugu sareeya wadanka daar riyaal ka ina qabtay daar riyaal ka in waxa la tartamay Seelaay madaxweynihii hore Seelaay waa uu ka guuleystay shacbiyadu helay oo saqaf fiican u qabtay Seelaay dhexdu xirtay isma dhigan tartan uu galay oo jaamay dumaan atay maanta hadii laga guuleysto buri waa guuleysan karta uu ka guuleystay ninka la dhigi jiray Seelaay si sharaf leh oo milga leh runtii habeenkaas anigu ma ana jiifan sida wanaagsan oo ula dardaarmay ama uu warajiyay runtii dardaarankiina waa uu fuliyay Seelaay hadda Muuse Biixi oo dhahay oo campaign ku jira madaxweynuhu ma tartamay muddadiisa ka dhamaatay asagaa dadku sheegay sax way ayuu asagana tartamay campaign madaxweynuhu ku noqday marka wadadaas uu jideeyay ama reerkaas ay jideeyeen ama taladaas ay qabteen si wanaagsan ku wareejiyeen ayadoon wax xumaana dhicin waxa keentay ninkaas xukun uu jeclaa laakiin la xujaclada Soomaaliland waxa kursigan aad jeceshay waxa ka weyn jacaylka dadkaaga iyo horumarkiisa marka maanta waxaan dhilaa ha lagu tijaabiyo beesha reer Oodal xil dibaanada ee ka soo jeeda Soomaaliland qaranka ah boqorka Iri Samaal wuxuu idin leeyahay ha la doorto Cali Xamed Jibriil dad badan waxay sidee suldaanka Iriir buu wacad uma weecan nimankan baa aniga qaraaban nahay Cali Yasiin iyo Dhulbaanti runtii lafdiis bla kamida oo Cali Gariya kamida ayaga lafteedu waxaan leeyahay sarifta oo ambaashatoro ama maartay agaasimayaal ama wasiirra ee laba wasiir oo ee ha loo beddelo hadal si macnaha sidaad tilmaamay sabab boqor dad badan bay soo doono horaysigeena daawanaya boqor ciga la hooli waxa uu la saftay Iriir Samaal oo meesha wax laga saaraya dadkii kale ee sool ka soo jeeday ee harti miyaanay arrintaas u muuqanayn boqor u muuqamaysa waxa waaye haddii kalad markuu dhaco ayaa wax la saxaa arrintan aniga waxa i gaarsiinaya Cabdirisaaq Khalif ayaa uu sameeyay mas'uuliyadda maahan reerkaaga oo dhan hadii wax diidan amar inaad ku bixiso waa ilaa lahay Soomaali faamay waa dowladnimada wax saalan maahan mugsuntahay marka nimankan maadaama aan walaalahayn ay yihiin guddoonkii baarlamaanka ninkii ugu sareeyana asagoon balaayo qabin la aaminsan yahay kalfadhigii socdo oo xaggaas u baxay u dhuntay oo sifaha dowladnimada ama mas'uuliyadda aysan ahayn ayaa waxaan rabaa bal in qoladan lagu tijaabiyo inay wadadii Cabdirisaaq Khalif maraan uu maro ninkan iyo wada ka wanaagsan inuu maro ayagaba berita marka way la tartami karaan booskoodu waa soo noqon karaan mid kale cilma dhigin aniga dhulbaanta cilma dhigin waa dad jira oo muuqda oo ehel la ah Soomaaliland Soomaaliland isaga bashli dadada dhulbaanta way is daleen
وأبتئي أدير صاحبي أنا كلام هذا ما كنا أنا جالس ويسك كي جعلين وانظرن مركا أيجا لفتي قدام دحونا جمهورية الصومالي الآن حنقعد سنة يا إن وزير إيلسيو وزير داس حتى أيجا رجل لقى قاضو حرب أنا كوقن عن وهي الدولة دي من الحلك هذا مرقف الوقن عيا والوزير كي أيجا فريسو كوقن شقي وحول بحر يفع الدولة دي من سيد قدامي مركا إيمانه يسافر كوري قدامي بنك حلك يا لقى قاضو وكوكنا ونحوني سوق فرنسي شلي بقى سجا وديبي هذا نو كوكنا بحس ما يشقى أبور ما العروت تلو تربية وحلو جبرة سيدا أنا دت كهذا عن عروت تو حلو برين أن لا يرد ودت توصل لبرين حتى إنك جاهل وياه قرب سوق هذا نا وحبو خربا لكن إنك هذا وحبرته أخوي أنت سوق شقينا ونهاج سوق شقينا ما أقوله وحنا بربران قبيل كيس وحواي هي أدو مركا كتير سيا أدو يا عفمات أدو يا إنجنيرين أدو يا إمارتي دبلوماسي سلاس وحواي مركا وحواي أنا قاعد أما أنا هيلين لكن باش أيام ماشي جلسوا إن أقدم بين جنانت كي ورسيجين أيانو بقر جد كل دهنا مناسبة دي لحلاوتها كتشون أي عواء سفر كاجن النوا كان كسابق من مناسبة دي ملوكو جو عسومي مناسبة دا تحتوى ذا كقب سوميسة سحوية لحية لباتن كجون سلطان بقرهولي وعديي وانا تجي عسوم الداس إن شاء الله تعالى إنك سوى حول بأود إلهي كفلنتو نكار كيجنا اللي خبرنا يو هرا اللي وش شيء المركة إن شاء الله تعالى أنا عمر بعد دار جي سجوج لحية لباتن كجون كقب قري وحاسك السيفي عن إنك كقب قلو حفلة دا إن ما شاء الله قد جيو إن شاء الله رغبنا إقبال سن إن أي كان وقتهم بيني يا مناكور لعيو. وقتهمين محد فرينو دريسا تذكرنا دعونا يا برامج كنا نبا وريسي كنا للسعودية. قفل بقى الصومالية أو دعونا يا أم دعون دولة وحفريا وحول بقى خبنا يو إلهي إنه وربقه. ويقفل برقيب يعطي ذا تارا سارا هل كأو أسع هل كأجوا الدنيا هل كأسع تنا آخر واي. إلهي إنه وحول بق وسمينا يو إنه إلهي كرال الجليو وحي حاجة من مدوك جلنا علماء إلهي النسيء أما بيوتيوب كي بس كجيران وكيف إدستو كتكلم ولا النما لوش قيستو ولا النما دا أهل النما دا درس النما دا حد النما دا الدورة دولة دا درس كنا لاسيد كينيا إثيوبيا جيبوتي سوماليا سوماليلان أفريقيا ودما دا آت كنوشينو يوروب إسكندنافيان كا أفريقيا آسيا كل ولا النما شرف ولا نولاد دجنان إن وحلا برتو قفل بوحة أو برتو ودن كيسو كسو عليو قفل بنوا مسؤول إلهي مسؤول بو كدقي قفل مسؤول مجرى ننك أغو مسؤول يددر نفتيس أيو مسؤول كيان نفتيس إنو أشاغو إن عرب كيسا إيو عانتيسا لغا بدبادو سوما في أمدك بدباديو إن وناغ أشاغو من مدى أوكاهدو وحيالا هددك كالجينة يأو دافو إيو وحي وناغ أو سمايو سلدان عيقالوهو لينا تاد بدن وأنا يقود باب جري أمانة عفي إلى أون عفيي أدول بو أنا يسقل دن إيه أركتي لكن مانتا ما يشاء أن أسعد في أنتنا عفي مسابح إيجاي إيه المركب وحواي من مدرس إيه إلهي الله جبقه أنا جد الإسلام أنا هاي إيه نول بو مسؤولة مسؤولية داس إلهي هو جبقه شعب كيسة هو جبقه تجعل يوسف جلين مسؤولية دوا مد سياسية مد دخنة مد جناسي مد ولبا شخصيا مد إلهي هو جبقه أودت كاسة كشقيه وحنا بتقول يدوده خرو مركوده كينية هدي حلك عن كارد ما دنا إسقاطك هدو مدح وين حلك عن قاد إسقاطك هترسي أخذ هذا إلهي بآخر هبين كي أركو إذا بقول يلا باتم كويت أقفل بلو خري ولا وح ما يساس إلهي كو خري وح كبدنا هذا قادين نول بنا ودد أسلو خري إلهي كو هنون نيا نكي تاجر من لو خري نكي فخر لو خري نكي مال دح لو خري نكي سياسي مدح سداس هو مركا الدون كان وحوي إلهي نوح جعليا قفل بوحا وسيي إنه كغن إلهي قف وكرد مجر الدون مدي سأسقى أنت عيد أو نعبي أمان وحوي النبي بو صدر كتابه وكان ودد أسمر ويا وهديناه نجين مركا نول بو ودد أسمر إلهي كبغ سو ما فهم إلهي نوح إن ربك لبل مسقط إلهي كي عمل قلك وصاحبه دقيقة أدو أدو يجوغ دقيقة دي مانيسا مركا مر والبا صباح والبا أبين والبا سيسابي ويسيد هذا دوخة بمر والبا سعو وركان لي هذا أفيرسو هتي خلال لقاترسو عفيس كم سميسو سيدا سندي لانيقا دادك سو مري اتقو لا إلهي نيكا بغان ولا لما نكي كاوين أو والدك أيهاي نكي كوريق ولالك أيهاي كي يكايرنا عرورتا دا أوي
سداس أيان أسود جدنا ميرول بجوان أن أدود ما تصنتهي بقر عقل هولي أو مرتي كوها برنامج كارا أو أنو كليا لاني حرونتا CBA سلطان كونو مهد علينينا وحانا برنامج كي غلق إبقاتي إنجينير سيد براره إيا فرسامة دي عبد الرزاق عثمان يعني وحم ساحي دي دلس عدسيني وحايد كدافينا نجيو سلطان كو مرتي كوها إنتان برنامج كان ملا ميدا كوكو المدونو نبت كليو.